kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal kulligiinba meel waliba aad nagala socotaan halkani waa Garaad TV qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo eedeymo musuqmaasuq u soo jeediyay xukuumadda Rooble iyo maamul goboleedyada sheegayna in la lunsaday lacag gaaraysa 78 milyan wasiirka wasaaradda amniga ee dawladda Soomaaliya oo shir degdeg ah iskugu yeeray taliyaasha laamaha amniga ee magaalada Muqdisho kadib weerarkii lagu qaarajiyay wariye Cabdicasiis Afrika qaar kamid ah sirdoonada reer galbeedka oo si wada jira u bilaabay baaritaan ka dhana kiiska Ekraan Taaliil Faarax iyo mas'uuliyiinta dawladda oo looga digay inay suristaa ku sameeyaan Somaliland iyo Djibouti oo looga digay qatar xoogan oo uga soo fool leh dagaalada ka holcaya wadanka Itoobiya iyo ra'iisul wasaarihii dalka Suudaan ee militarigu ay xukunka ka tuureen oo si lama filaan ah ugu soo laabtay kursiga qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raali ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal isku soo noqod haboon mar kale saaxiibayaal halkani waa Garaad TV xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada videogan ogeysiis muhiim ah ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan waxaynu xasuusinaynaa in abaaro ba'an ay ku dhufteen guud ahaan wadanka isla markaana ay xaalad nololeed la ildaran yihiin malaayiin qof kuwaasi oo u baahan in si wada jira loo caawiyo haddaba dadka Soomaaliyeed qof waliba waxa uu awoodo waa inuu ku taakuleeyo dadkaasi abaaruhu saameeyeen aynu ku bilownaa saaxiibayaal sidii hordhaca wararkeena aad ku daawateen hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa soo saaray warbixin sanadeedka ku saabsan baaritaanka maaliyadda laamaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee xubnaha ka warbixinta uu sanadkan soo saaray hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa ka kooban kuwa ka hadlaya dhaqaalaha soo galay dawladda Soomaaliya dibadda iyo gudaha iyo sida loo maamulay gaar ahaan wasaaradaha iyo qaybaha kala duwan ee hay'adaha dawladda sidoo kale waxaa ku jirta warbixin si gaar ah diiradda u saartay qarashaadka ku baxay la dagaalanka xanuunka COVID-19 iyo sida loo maamulay isaga qudhiisa waxa uu markii ugu horeysay uu hanti dhowraha baaritaan ku sameeyay hanaanka loo bixiyo shatiga kalluumaysiga Soomaaliya iyo maamulkooda sidoo kale dakhliga ka soo xarooda shatiga kalluunka si ay bixiso dawladda Soomaaliya warbixinta sanadkan ay ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay dhaliilo xoogan oo la xiriira wax isdabamarin lagu sameeyay miisaaniyadda dawladda ee ku baxday laamaha dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada waxaana sidoo kale eedeymahani qayb ka maamulka gobolka Banaadir ugu horeyn waxa uu sheegay inuu baaritaan ku sameeyay sanadkani 25 hay'adood oo kuwa dawladda ah iyo 3 safaaradood oo ku yaala magaalada Muqdisho hanti dhowrka guud ee qaranka waxa uu ku sheegay warbixintiisa in miisaaniyadda sanadkii 2020 ay ahayd 685 milyan inta baaritaanka lagu sameeyayna ay ahayd 287.8 milyan waxa uu ku sheegay warbixintiisa in qarashaadka hay'adaha kala duwan ee aan loo haynin dukumeenti muujinaya sida loo maamulay iyo qaabka ay ku baxeen in ay tahay 9.1 milyan oo dollarka Mareykanka waxa uu sheegay in qarashaadkaasi intaasi dhan aysan wax cadeymo ah u haynin sida ay ku baxeen 22 kamid ah hay'adaha uu baaritaanka ku sameeyay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed hanti dhowrka ayaa intaasi ku daray in qandaraasiyada ay bixiyeen hay'adaha dawladda ee aan laga diiwaan gelin xafiiska hanti dhowrka ay ku fadhiyaan dhaqaale dhan 31 milyan oo dollar
sidoo kale waxa uu sheegay inuu baaritaankiisa ku ogaaday jiritaanka akoonno ay adeegsadaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda oo ka baxsan qasnada dowladda dhexe ee Soomaaliya. waxa uu ku sheegay warbixintiisa in lacag dhan 17 milyan oo dollar oo taageero dibadeed aan la soo marsiinin qasnada dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo aan ilaa haatan hanti dhowrka guud ee qaranka uusan ogeyn halka ay ku baxday iyo sida loo maamulay. waxa uu tilmaamay in safaaradda iyo xafiisyada ay Soomaaliya ku leedahay wadamada dibadda ay sanadkani qabteen dakhli dhan 278 milyan, lacagtaasi oo aan lagu darin warbixinta maaliyadeed ee ay soo gudbiyeen. waxa uu sidoo kale sheegay in maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aysan soo gudbin macluumaadka sida ay u qarash gareeyeen 78 milyan oo ay ka heleen dowladda federaalka ee Soomaaliya. xafiiska hanti dhowrka ayaa sidoo kale sheegay in maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay hab musuqmaasuqa u isticmaaleen, isla markaana aysan soo gudbin macluumaadka sida ay u qarash gareeyeen 78 milyan oo ay ka heleen qasnada dowladda dhexe ee Soomaaliya. hanti dhowraha qaranka Maxamed Maxamuud Cali oo ka hadlayay baaritaan uu ku sameeyay sida loo maamulay lacagaha ku baxay COVID-19 ayaa sheegay in dowladda ay soo gashay lacag ka badan 51 milyan oo gudaha iyo dibadda iskugu jirta. waxa uu sheegay in 3.9 milyan oo ka mid ah lacagtaasi oo la siiyay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aan la soo gudbin cadeymo muujinaya sida ay ku baxeen iyo meelaha lagu qarash gareeyay. waxa uu intaasi ku daray inuusan jirin qorshe hufan oo nidaamiyay jawaabta dowladdu ay ka bixisay la dagaalanka COVID-19. waxa uu sheegay in lagu guuldaraystay in la diyaariyo xarumo karantiil iyo kuwa dadka lagu daweeyo oo ku filan, inkastoo sida uu sheegay la hayay dhaqaalihii ku bixi lahaa meelahaasi. ugu dambeyntii waxa uu sheegay hanti dhowruhu inuu baaritaan ku sameeyay nidaamka loo bixiyo qarashka ka soo xarooda shatiyada kalluumaysiga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ugu horeyn aysan jirin shuruuc lagu maamulo waaxda kalluumaysiga ee dalka. waxa uu sheegay inaysan jirin meel cad oo la og yahay inay ku dhacdo lacagta shatiga kalluumaysiga badaha Soomaaliya, taasi oo uu tilmaamay inuu ka soo xaroodo dakhli xoogan, waana eedeymo kale oo musuqmaasuq dul hoganaya dowladda dhexe. waxa uu sheegay in dakhliga ay ahayd inuu soo xaroodo uu yahay 56 milyan, kaasi oo ay ahayd in laga qaado maraakiibta ka kalluumaysata xeebaha Soomaaliya. waxa uu sheegay inaysan jirin kormeer iyo la socod maraakiibta ka kalluumaysata xeebaha waddanka Soomaaliya, iyadoo shakhsiyaad gaar ah ay lacaga baada ka qaataan marmarka qaar maraakiibtaasi. hanti dhowrka waxa uu sheegay in lacagaha laga qaadayo maraakiibtaasi sida sharci darrada uga jilaabta biyaha Soomaaliya inay qayb ka yihiin hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo aan si la wada og yahay u soo hagaajin dhaqaalahaasi. isku soo wada duuba warbixinta sanadkan ay ka soo baxday hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa eedeymo musuqmaasuq lugaha u gelinaysa hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada, waxaana ka marnayn maamulka gobolka Banaadir. sidoo kale eedeymaha ayaa qayb waxa ka ama lacagta la musuqay qaar ka mid ah safaaradaha ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dalka dibadiisa, kuwaasi oo iyaguna qabtay dhaqaale xoogan isla markaana aan ku soo hagaajin qasnada dowladda dhexe ee Soomaaliya. dowladda Soomaaliya ayaa sanado xiriir ah waxay kaalinta koobaad ka galaysay liiska wadamada ugu musuqa badan caalamka. hase yeeshee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay sanadihii u dambeeyay la soo taagnayd inay wax badan ka qabatay arrimaha musuqa, walow ee shacabka Soomaaliyeed ay marqaati ka yihiin in dowladdu ay qaaday tallaabooyin xagga musuqa looga hortagayo. laakiinse dowladda Soomaaliya weli waxay ka muuqataa liiska ugu horeeya ee wadamada ugu waxaysdaba marinta badan caalamka,
iyadoo warbixintii kasoo baxaysay hantidhowrka guud ee qarankana lagu sheegayo inay jiraan lacaga xoogan oo isdabamarin ku baxay. waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan qaybaha hore. kulan degdeg ah oo looga hadlayo arrimaha ammaanka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kaasi oo diiradda lagu saaray amniga sii xumaanaya ee caasimadda. waxaana kulankaasi shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur. shirkani degdeg ah waxaa la tilmaamay inuu amray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ka gadaal markii waxyeelo lagu gaarsiiyay maamulka warbaahinta dowladda gaari ay la socdeen oo qarax lala beegsaday, iyadoo halkaasi uu ku dhintay agaasimihii Radio Muqdisho Allah u naxariistay wariye Cabdicasiis Afrika, sidoo kalena dhaawac daran uu ka soo gaaray agaasimihii telefishinka qaranka Soomaaliyeed. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu wasiirka wasaaradda amniga amar ku siiyay in la qabto kulan degdeg ah oo isbedel loogu sameynayo ammaanka magaalada caasimadda ah, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyay ay falalka amni darradu kusoo kordheen magaalada xarunta u ah waddanka. wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa shir gudoomiyay kulankan in looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. kulanka ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray xoojinta amniga Muqdisho iyo howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada booliisku ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, laguna soo qabtay boqolaal qof oo loo haysto falal amni darro. wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay inay muhiim tahay xoojinta amniga caasimadda dalka, isla markaana laga hortago falalka amni darro ee xilliyada qaarkood dhaca, kuwaasi oo qaarkood ay geystaan burcad hubaysan iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah ee qalqalgelinta amni ka wada waddanka. kulanka waxaa ka qayb galay taliyayaasha kala gedisan ee laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la siiyay amaro la xidhiidha isbedel lagu sameynayo amniga magaalada Muqdisho iyo sare u qaadida feejignaanta ciidamada. wasiirka ayaa taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir ka dalbaday in la sii dardargeliyo sugidda amniga magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro xilliyada doorashada, waxaana horay wasiirka uu sheegay inay socdaan qorshayaal lagu tayeynayo ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya, qaasatan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho si sare loogu qaado amniga caasimadda. ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa habeenadii la soo dhaafay degmooyinka gobolka Banaadir ka waday howlgallo lagu soo qabqabtay boqolaal dhalinyaro ah oo ay ku jiraan kuwa falal amni darro ka waday magaalada. sidoo kalena ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay walxaha qarxa oo ay diyaariyeen argagixisada Al-Shabaab. si kastaba kulanka amni ee qabsoomay uuna shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda amniga ayaa ku soo aaday iyadoo magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax ismiidaamina oo lagu dilay wariye Cabdicasiis Afrika, isla markaana uu ku dhaawacmay agaasimihii telefishinka qaranka Sharmaake Maxamed Warsame. waxaana muddo bilooyin ah oo deganaa jawiga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isla markaana xaaladda amni ay ahayd mid aad u wanaagsan kadib bilowgii doorashooyinka la galay qulqulatooyin dhanka amniga, iyadoo dilal isdaba joog ah ay ka dhaceen magaalada xarunta u ah dalka ee Muqdisho. habeena ka hor ayay ahayd markii gurigiisa loogu dhacay mid ka mid ah nabadoonnada ama ergooyinka ka qayb qaadanayay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo xilliyadani oo kale kooxaha argagixisada ahi ay sare u qaadaan howlaha ay amniga xaggiisa ku qalqal gelinayaan markastoo la galo arrimaha doorashooyinka. qaar ka mid ah sirdoonnada caalamiga ah ee wadamada reer galbeedka ayaa iska kaashanaya baaritaan lagu sameynayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo muddo dheer la leeyahay raq iyo ruux meel ay jaan iyo cirib dhigtay. inkastoo hay'adda nabad sugiddu ay sheegtay inay ku baxday gacanta ururka Al-Shabaab, balse aysan keenin cadeymo muujinaya arrinkaasi. sirdoonnada iska kaashanaya baaritaanka lagu sameynayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax
waxaa ugu waaweyn hay-adaha sirdoonka ee wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka, kuwaasi oo si dhaba u bilaabay baaritaan ay ku ogaanayaan xaqiiqada kiiska gabadhaasi la shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Toddobaadkani gudihiisa xubno ka socda sirdoonka Britain ayaa la tilmaamay inay soo gaareen magaalada Muqdisho, qaasatan xarunta ajnabiga ee Xalane, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya baaritaanka lagu dabagalayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay inay uga digeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka inay suristaag ku sameeyaan baaritaankaasi ay intelligensiga caalamiga ahi ku sameynayaan kiiska gabadhaasi oo muddo dheer u muran xoogan ka taagnaa. wakiilada safaradaha ajnabiga ee ku yaala xarunta Xalane oo laga xusi karo wakiilka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa u sheegay mas-uuliyiinta dowladda inaan la carqaladaynin baaritaanka lagu sameynayo kiiska gabadhaasi oo aan ilaa haatan lahaynin cadeymo muujinaya halka ay ku maqan tahay. si gaar ah waxay ugu digeen xubnahaasi filla Soomaaliya oo muddo dhowr jeer carqaladaysay baaritaan la doonayay in lagu sameeyo xaqiiqada kiiska Ikraan Tahliil Faarax. kiiska gabadhani ayaa xasarada ka dhaliyay siyaasadda Soomaaliya kadib markii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka dalbaday madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin oo markii dambe arrintaasi qudheeda xilkiisii ku waayay inuu keeno cadeymo muujinaya sida ay al-shabaab u dileen Ikraan Tahliil Faarax. waa tahay wargeyska Journal Corwin oo ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa warbixin ka qoray dagaalada ka socda dalka Itoobiya kuwaasi oo u dhaxeeya ciidamada dowladda federaalka iyo jabhadda qowmiyadda Tigreega ee TPLF. wargeyska ayaa sawir qatar badan ka bixiyay sida dagaalada u dhaxeeya TPLF iyo ciidamada Itoobiya u dhibaateynayaan dalalka la dariska ah ee Itoobiya, isla markaana dhibaatooyinka colaadda ka dhasha ay u saameynayaan amniga mantiqada Bariga Afrika. waxa uu sheegay in jabhadda TPLF oo gacan ka helaysa jamhado qowmiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya ay ku siisiqayaan caasimadda Addis Ababa oo ay doonayaan inay awood uga wareegaan dowladda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. laakiin waxa uu sheegay wargeysku inaanay muhiimadu ahayn dagaalka Itoobiya gudaheeda ah ee ay tahay qatarta uu ku keeni karo wadamada la dariska ah. wargeyska Journal waxa uu warbixintiisa diiradda ku saaray sida colaadda Itoobiya u saameyn karto dalalka Bariga Afrika ee haatan nabadda ku naaloonaya, waxaana uu xusay Djibouti iyo Somaliland oo daris la Itoobiya. waxa uu sheegay in nabadda ka jirta labadaasi dhinac ee Somaliland iyo Djibouti ay soo jeedan karto kooxaha argagixisada ah ee doonaya maxaabiista dagaal ee baxsadka ah iyo dadka kale ee ka soo cararaya colaadda Itoobiya si ay uga faa'iideystaan gobolada nabdoon ee Bariga Afrika. sida Djibouti iyo Somaliland waxay soo jeedan karaan argagixisada doonaysa in ay si gaar ah uga faa'iideystaan dadka ka qaxaya colaadda dalka Itoobiya. warbixinta wargeyska ayaa uga digtay Somaliland iyo Djibouti inay ka hortagaan dadka ka imaanaya dalka Itoobiya ama ay baaritaan ku sameeyaan si aysan argagixisadu ugu soo hoos dhuuman, isla markaana uga dhigin labadaasi dhinac ee Somaliland iyo Djibouti meelo ka mid ah Bariga Afrika oo dagaalo argagixisadu ay ka holcayaan. waxa uu sidoo kale tilmaamay dagaalo sokeeyo oo ka abuurma dagaalka TPLF iyo ciidamada Itoobiya ay uga sii dari karaan xasilooni darada ka jirta Suudaan oo lafteeda ay hadda ka taagan tahay ismaandhaaf u dhaxeeya dadka u ololeeya dimuqraadiyadda iyo militariga. dhanka kale, Itoobiya lafteeda dagaal sokeeyo oo dhan walba ah ayuu wargeysku sheegay inuu noqon doono musiibo weyn oo ku habsata dalkaasi haddii aan xiisada la joojin, dhinacyaduna aysan soo afjarin dagaal ka socda halka sana ka badan. aan ku siqa wararka militariga dalka Suudaan ayaa ogolaaday inuu dib xukunka ugu soo laabto ra'iisul wasaarihii la afgambiye ee dalkaasi Cabdalla Xamduug kadib heshiis la gaaray saacadihii la soo dhaafay. soo laabashada lama filaanka ah ee Xamduug ayaa waxa wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyay
fadlallah burma naasir oo ah madaxa xisbiga ummah ee dalkaasi suudaan. xamduuk ayaa soo dhisi doona golo wasiiro ah oo cusub waxaana la sii dayn doonaa dhammaan maxaabiista siyaasadeed taasi oo qayb ka ah heshiiska militariga iyo xisbiyada siyaasadeed ee rayidka ay wada galeen. waxaa la gaaray heshiis siyaasadeed oo dhex maray jenaraal burhaan cabdalla xamduuk xogaga siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka si xamduuk uu ku soo laabto jagadiisa loona sii daayo maxaabiista siyaasadeed ayuu sargaalkaasi u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. go-aankani ayaa imaanaya iyadoo maalmihii tegay ay dalkaasi ka dhaceen dibadbaxyo rabshada wata oo lagu dilay shacab lagu qiyaasay 40 qof iyada oo boqolaal kalena dhaawacyo ay soo gaareen. kooxaha u dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa dhiirigelinayay in la sii wado dibadbaxyada lagaga soo horjeedo afgambiga lagu riday dowladii cabdalla xamduuk ee rayidka u jejeedhay. hogaamiyaha militariga cabdal fattaax al burhaan ayaa 25 Oktoobar ku dhawaaqay xaalad degdega wuxuuna kala diray dowladii kumeel gaarka ahayd isaga oo xiray hogaankeedii uu ku jiray ra'iisul wasaare xamduuk. wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka wanaga intaas nabadgelyo.